magaalada Simbol ee magaalada madaxda gobolka Minnesota oo ka mid ah magaalooyinka ay Soomaalidu ugu badan tahay ayaa waxaa laga ogeeyay salaada Ciidul Adha iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay hambalyo ku aadan maalintaas u diray ehelkooda iyo asxaabtooda sanadka sanadkiisa kalena aanu ku wada ciidno waxaan halkan jeclahay inaan salaam uga diro iyo bogaadin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed anigoo ka mid ahaa ciidamadii hore ee xoogga dalka Soomaaliyeed muddo 10 sano aan ku soo qaatay difaaca qaranka qaybtii 12aad iyo qaybtii 6aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan halkan dhiirigelinayaa salaan uga diraya dhammaan saraakiisha sare saraakiisha hoose alif leeyda saraakiil xigeenka alif leeyda iyo dab leeyda ciidamada qalabka sida khaas ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo heegan u ah ilaalinta iyo sugidda difaaca iyo qaranimada iyo sharafta Soomaaliyeed waxaan halkan kale aan taasi uga dirayaa qoyska cabdiraxmaan cumar yariisow oo aanu isku galaas ahayn ciid mubaarak waxaan u rajaynayaa ciid farxad leh ciidan ciideeda kale allah nagu gaarsiiyo waxaan leeyahay ummadda islaamka meel kasta oo ay joogto ciid wanaagsan ciid mubaarak ciidan ciideeda farxad iyo raynrayn allah nagu gaarsiiyo ciid wanaagsan ummadda muslimiinta dhammaan khaasatan ummadda soomaaliyeed ciidan ciideeda kale barwaaqo bashbash allah nagu gaarsiiyo ciid mubaarak ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta oo ay joogaan gaar ahaan ummadda soomaaliyeed waxaan halkan ka salaamayaa waalidkay hooyada xaafad maxamed dheer abay maxamed isoo nasabe walaalahay samsan axmed cali iyo dhammaan waxaan ciid mubaarak leeyahay ummadda muslimiinta oo ku joogaan waxaan u rajaynayaa nabad iyo barwaaqo bashbash halkaana waxaan ka salaamayaa muslimiinta oo dhan iyo dhammaan inta magacayga iyo muuqayga taqaana caruurtayda oo soomaaliya iyo jirta maxay toole meel kasta iyo eheliyadayda dhammaan ummadda soomaaliyeedna waxaan u rajaynayaa ciidan ciideeda kale in ilaahay nabadgelyo u gaarsiiyo ciid mubaarak kulli caam wa antum bikhayr dhammaantiin maanta waa maalin farxad ah masaajidka daarul culum oo ka mid ah masaajidada ay soomaalidu ku leedahay gobolka Minnesota ayaa waxaa isugu soo baxay dadweyne aad u fara badan oo wejiyadooda laga dareemayay farxad maamulka masaajidka daarul culuum sheekh cismaan cigaal oo warbaahinta qaranka soomaaliyeed la hadlay ayaa ugu baaqay dadka soomaaliyeed inay iscafiyaan maalin iscafi weeye maalin waxaa weeye ilaahay subxaanahu watacaala maalmaha uu doortay ka mid ah weeye waxaa sharaf noo ah ilaahay subxaanahu watacaala inuu nagu kulmiyey masjid daarul culuum islamic center of saint paul minnesota kulankaas oo ah inaan salaadii ka ognayd dad muslimiin ay ku tukadeen oo tiro badan saad ka arki doontaan ba video aad ku arki doontaan waxaan rajaynayaa ilaahayna subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa bishan bisheeda kale annakoo nabad qabna annakoo isjecel annakoo islaamnimada nabad haysanna annakoo tawxiidka weliba ku dhegan ilaahay subxaanahu watacaala inuu isu kaana keeno maalinta ciidul adxa ayaa ah maalin ku weyn muslimiinta dunida ku dhaqan oo ay ku ciidaan farxad iyo damaashaad daakiin cabdi ismaaciil warbaahinta qaranka simbol mareykanka